soo fariisa waxaa dhalayaa waa qaldumay tayleha mana qaldumay ma fahantay halayga dhamaado ba waa la ceebaystay adigii videogaaga diray oo dad u diray adoo waliba mur iyo gacana ah waliba sii taagtay ma taqaanaa waa la ceebaystay because ma rabtay inaad qaadatid mas-uuliyadda inaad qaadato ma rabtid xaaja hadday soomaali u bilaaban doontaa eeb iyo facsharana oo waxa aan u jeeday xalay waxa soo socdo anigu goobjoog inaan ka noqdana ma rabo waxaa jirta qisiir aan ila wadaagayaa laba gabar oo fanaaniin ah oo walaalahay ah ayaa labadii sitamaan ugu dambeysay dagaal xun dhex maray. bismillaahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bulshada soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan caafimaad ku waara waqtiguna ha idin wacnaado. Sidaad la socotaanba 24 saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa hareeyey arrimo aan afka ku qurux badnayn. Qof walba oo dadnimo iyo damiir lehna uu aad uga xanuunsanayo ugana damqanayo. Sida aad la socotaanba gabar soomaaliyeed ayaa muuqaalkeeda oo aan shax xumaa waxaa lagu faafiyey baraha bulshada, taa oo si weyn ay uga xumaadeen bulshada soomaaliyeed, si weyn ay uga dhiidhiyeen. hase ahaatee warar muxuu ahaa ii sheeg aanan habboonayn ayay dadka qaar ee ka shaqeeya arrimaha xumaanta ay isla dhex marayeen baraha bulshada. qaar baa si qaldan gabadhaas muuqaalkeeda u faafinayay, qaar baa si qaldan u adeegsanayay, qaar baa aragtiyo kala duwan ka bixinayay. runtii waxaa lagu jiraa duni aakhiri zaman. calaamadaha aakhiri zamanka ayaa waxaa qayb ka ahaa in marka la gaaro lagu faanayo waxyaabaha cawrada iyo waxyaabaha ceebta ah. runtiina waxaa aada u qurux badan ceebta walaalkaa intaa faafi lahayd inaad u asturto man satara cawrata aqiihi satara allahu cawratahu. sidaasoo ay tahay ma aysan dhicin oo wax yar haddii ay dhacaan aad baa loo buunbuuninayaa. ma aqaana waxa xumaanta aan ku jecelnahay oo aan inta badan ku buunbuuninayno. waxaa jira gabdho aan wada ognahay waxa ay ka shaqeeyaan iyo howlaha ay qabtaan oo aan ognahay qayb weyn inay ku leeyihiin fasahaadinta gabdhaha soomaaliyeed oo aan horeyba dhowr jeer uga hadalnay ugana dignay inta aysan soo ifbixin arrimo fara badan oo ay ka mid tahay gabadha la yiraahdo kuwin qaawan. marka ay rabto inay muxuu ahaa ii sheeg muxuu ahaa daaha hoostiisa ay kasoo hadashana si fiican ay u hadashaa. meelaha qaar marka ay joogtana waxay u hadashaa siyaabo kala duwan. heer waxa ay gaareen muuqaalka ay kusoo duubaan youtube-ka iyo meelaha soomaalida ay isugu timaada inay si caadi usoo duubaan. hase ahaatee si anshax daraa ay haddana goobo kale iyo muxuu ahaa ii sheeg websaydiyo ay leeyihiin dad ajaaniiba haddana cawradooda ay kusoo bandhigaan ay dhiirigeliyaan gabdhaha soomaaliyeed inta ay meel iska fadhin lahaayeen inay jirkooda si online uga ganacsadaan xaasha lilaah. kuwin qaawan ayaa ka mid ahaa dadkii ka hadlay ayadoo taagan maxaa muxuu ahaa ii sheeg isku niyad jibinaysaa ka raaligeli dadka oo keliya ayadaa dhinacna ka fasahaadinayso dhinacna muxuu ahaa ii sheeg ka taagan gabdhihii marka qalab ceynkan oo kalaa u dhaco bal logoreyn aan wada daawanno kuwin qaawan iyo arrintan waxa ay ka jiray. You have more than 300,000 followers TikTok. Soo fariisa waxaa dhalayaa waa qaldumay tayleha mana qaldumay ma fahantay halayga dhamaado ba waa la ceebaystay adigii videogaaga diray oo dad u diray adoo waliba mur iyo gacana ah waliba sii taagtay ma taqaanaa waa la ceebaystay because ma rabtay inaad qaadatid mas-uuliyadda inaad qaadato ma rabtid. maalin kasta walaalaymo waxaa ku jiri karnaa video aan qaawanaha banaanka iiga soo baxay ma ku jiri karno atleast jirkaagu waa qurxoon yahayba dad oo kaa darana waxaa jira ma taqaanaa habeen iyo maalin ninkuu kusoo duubaan oo telegram iyo meel isdhex wareegayaan nashimaagsanaar soo kac oo jafjaf oo waxaa dhaada who cares ayuuna qurux ma taas waa la aroosay ma aragtaa tii kale waa taas waa la aroosay ama maalin waa lagu aroosaa waa tahay. taasi waxay ahayd kuwin qaawan oo aan wada ognahay shaqsiyadeeda iyo kaalinta ay kaga jirto bulshada soomaaliyeed iyo fasahaadinta ay ku waday muddo 2 sano iyo in ka badan gabdhaha soomaaliyeed oo aan filayo in gabdho badan ay ku guuleysatay sidii ay ugu fasahaadin lahayd. bulshadan allah ka qabta ayaan leenahay iyada iyo shaqsiyaadka noocaas oo kale ah. sidoo kale waxaa jiray saacadihii lasoo dhaafay gabdho hooyooyina marwo ah sharaf leh in lagu jaaifeynayay baraha bulshada oo gabdho kale
oo aan isdhihi karno way shabahaan inta la soo qaato leeyahay heblaaya iyadana video laga hayaa heblaaya kana heblaaya kana dadka soomaaliyeedna wax ma hubsadaan runtii wixii way qaadayaan isla shaqsiga ayay ka dhigayaan waxaan la yaabanahay snapchatka tiktokka iyo luuqa oo dhan ayaa la isugu dirayaa wax loogu talagalay in la faafiyo talyaanigu wuxuu yidhaahdaa propagandadu meese propagandadu way ka orod badan tahay runta beentu way ka orod badan tahay runta waxaad moodaa in sacdiyi ugu dambeeyey gabdho badan la jaaifeynayey la aflagaadeynayey lagana dhigayay in ayagana muuqaalo laga hayo runtiina qof walbaahi meeshu isdhiga ayuu tagayaa waxaan leeyahay marwooyinka sharafta leh ee la jaaifeeyey baraha bulshada waxbaha ka soo hadlina waxbaha isku dayin inaad beenisaan waayo dadkan waxay rabaan inaad hadashid oo aad ka hadashid haddaad is ogtahay oo aad isubto inuusan jirin xaafado jirkaaga ka mida oo mobeil a ku duubtay ama lagaaga duubay haddiiba uusan jirinba waxaad u jawaabtaa runtii ma istaahila ayaan dhihi karaa waxaa jira dad badan oo xumaanta ka shaqeeyo waxaa kaloo iyana jiray in saacadihii ugu dambeeyey la hadal hayay labadii isdagaalsaneedba in la leeyahay haye oo kusoo dhigaya waxa ay noqotay wax laysugu faano aqrizaman in lagu jirana waxaa caddaynayo in lagu faanayo waxyaabo ceeba oo aanan habboonayn in bulshada soomaaliyeed lala hor yimaado inaan maxuu ahay sheeg halkan ka salaamaya cabdiqaadir boos ayaa ka mid ahaa dadka saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada arrimahan ka hadlay waxa uu sheegay inay jiraan fanaaniin ay gartooda ku jireen dhexdhexaadintooda hase haatee markii dambe fashilmay lana filayo in saacadaha soo socda ay muxuu ahay sheeg labadooda amaba fanaaniintaasi ay baraha bulshada isa soo dhigaan nabadoonkii sanadka ayaan dhigi karaa oo 2021-ka marka la fiiriyo qaabta garta uu gooyay waxa uu taagan yahay markii dambe waxaan dhahay kulaa adna isa soo qarxi adna isa soo qarxi waxa ay isii soo bandhigaan dhahay kulaa bal aan wada daawan cabdiqaadir boos iyo arrimaha fanaaniintaasi xaaja hadday soomaali u bilaaban doontaa eeb iyo facsharana oo aan u jeeday xalay waxa soo socdo anigu goobjoog inaan ka noqdana ma rabo waxaa jirta qasiir aan ila wadaagayahay laba gabar oo fanaaniin ah oo walaalayay ah ayaa labadiisi tamaan ugu dambeysa dagaal xun dhex maray adigana hadda heblaaya soo qarxiyan dhahay adigana hadda heblaaya soo qarxi war kale meesha nooga abjarmas hadalhayn soomaalina waa 24 saaci ayada keligeed inaad soo qarxinaa may kula tahay fanaankii hebel ahaayaa joog tanna waxaan ku dhaha walaale ma fanaan hebel ahaysaa horta tii kowa waxay dhahay fanaan hebel ahaaya oo fanaan hebel ba ahaaya oo ayada ahaaya oo iyadu ay ku riixayso kuwaas inay mar laxan u sameeyeen mar hees la qaadeen mar adigu saaxiibtinimada kuwaas saaxiibadeed inaad soo qarxinay taaganta aniga hadalkooda markaan qiimeeyey video waa baxsan doonaa mar hadduu baxsadana waa gantaal wuxuu sii qaadan doono oo uu sii leefan doonaa ka daran waa hubaa inay soo bixi doonto arrintan saacadaha soo socday maalmaha soo socdee fanka soomaali wuxuu noqon doonaa cimrigii dhammaadkii cimrigii fanka soomaaliduna noqon doona hadda idin sheega cabdiqaadir boos runtii waxaa aada u qurux badnayd haddii even arrintan ay jirto xitaa in bulshada soomaaliyeed aadan la wadaagin waayo waxaa suurtagal ah in ay arrintan saameynteeda ay yeelato runtii fanaaniinta magacyadooda lama sheegin laakiin ayagana waxay ku qurux badan tahay in ceebahooda aysan banaanka soo bandhigin oo ay ceebahooda ilaashadaan bulshada soomaaliyeed waxaan kala yaabay waa laisdagaalayaa marka laisdagaalo wax laysku reebanaya ma lahan qoysaska ayaa layska burburinayaa sharaftii ayaa layska dilayaa hadhow hadda sidee rabaan labadaas qofood inay ku heshiiyaan oo ay ku wada hadlaan hadda inta ay arrintu qoyan tahay ee wax laga qaban karo haddii laba qof iyo saddex qof intay iskaashadeen ay wax ka qaban waayeen bal ha laysku dayo in cid alaale ciddii loo kaashan karaahi loo kaashado lana soo afjaro laba qofood walbaahi oo aan isdhihi karno naf iyo shaydaanaa xidhiidho shaydaan shaqadiisa kama habsaamo qofkan wuxuu ku dhiirigelinayaa inta adigu lagu soo sameynin adigu bal samee war waxa aad samaynaysid waa wax ceeba ma qorax badna qof walaalkaa ceebihiisa inaad soo bandhigto sidaasoo ay tahayna waxaa jira dad fara badan oo xumaanta ka shaqeeyo xumaanta buunbuuniyo wanaaggaba aan agtooda lasoo marsiinin waxaa jira rag iyo haween
aan filayo in arrimaha maanta socdaahi sanadii la soo dhaafay nagu dhacayay in ay qayb ka yihiin oo hadda baraha bulshada walaalkay aad baan halkan uga salaamayaa Muniir waxa uu soo bandhigay dad dhalinyaro ah oo arrimo noocaas oo kala ka shaqeynayay waxa jira gabdho aan iyo muxuu ahaa isha wiilal baraha bulshada ku jiro oo arrimahaas in la mid ah dadka ku rakaatay xitaa jiro waxa idinla wadaagayaa oo ku soo gabagabeynayaa dhacdada hadda ka hor aniga igu dhacday Cabdiqaadir Koronto ahaan habeen habeenada ka mid ah ayaa gabar ila soo hadashay gabadhii waxay ila soo hadashay video call waxaan isleeyahay gabadhan caawa maxay qorshe dabacsantaa waxay sameysay cajarka ayay kaamiradii u aadisay waxay leedahay aniga ka soo baxay iyo nabar iyo waxyaabo oo cuyuun ah u maleeynaa iyo halkan iga soo baxay aniga ma ogi dhacdada iska ahay howlan ku jiray sawir ayay ila niga qaadaysaa aniguna ma ogi muddo kadib ilaa wuxuu qadaray waxa la yiraahdaa sir maqabe ilaa ba saab muxuu ahaa saaba biyo u celsho ayaan maqli jiray isla gabadhii way ilowday dhacdadaas waxay sameysay facebookii ayaa cilado kaga yimid sawiri aada u fara badan ayaa ka maqnaaday waxay tiri niyahow sawiradii oo dhan waa iga tirmay mobeelkii meel laga soo celiyay ii sheeg aniga marka weligeey qof dokumenti uu leeyahay iyo wax uu leeyahay weligeey maana ku mashquulin waa sababta keentay in boqolaal gmail leegu aamino oo leegu kalsoonaado marka waxay tirinayo gmailkii passwordkan kuu soo dirayaa sawiradaas ii soo celi ii diyaari waa kaa soo doonanayaa mar laala markii aan galay meeshii waxa ugu horeeya iga soo horbaxay wuxuu noqday sawirkayga oo cajar uu dhinac kaga dhegan yahay mar waa carooday marna waxaan muxuu ahaa ii sheeg ku farxay in maanta dhagar ay ila damacsanaan lahayd aan ka hortagay amaba aan ogaaday maanan tirtirin sawirkii meeshaas waxaan ku arkay dad badan oo aan isdhihi karo bulshada Soomaaliyeed sumcad ayay ku leeyihiin oo sidan iyo si lamida iyo siyaabo kaloo qaab daran ay videoyo uga duubtay waxaan ku guuleystay inaan videoyadaas tirtiro waxaan ku guuleystay inaan ka daba tago kayd meesha ku jiray oo aad u fara badnaa oo rag aniga aan garanayo saaxiibadaya aad aan u jeclaa aad aan u qiimeeyay ay ku jiraan muddo ayay igu qaadatay gabadhaas in aan muxuu ahaa ii sheeg keedkeeda waxyaabaha xumaanta ah aan ku guuleystay in aan ka qabto dad fara badan oo ay rakaateynaysay oo ay lacago uga qaadanaysay qaarkood oo aan mesejyada qaarkood meesha isla sawirada aan ku dhex arkay meeshii aan laakiinse dhalinyaro qaar aan ka badbaadinayay ugu dambeyntii qof aan asaga badbaadinayay oo dhowr jeer videoyadiisa meesha kusoo laalaabtay ayaan ku dhahay niyo videoyo nooc adiga aad leedahay ayaa meel kusoo laalaabtay niyo iska ilaali kaamiradan iyo waxyaabaha aad sameynaysa iska ilaali qofkii aan si walaaltinimo wax ugu sheegaa ugu dambeyntii wuxuu kalifay in gabadhaasi ay baasweeradii wixi bedelato halkaasna ay ku guuleysato dadka ay rakaateynaysay waxay ahayd dhacdo aan ugu talagalay inaan bal idinku dareensiiyo inay jiraan bulshada dad badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo xumaanta ku shaqeysto xumaantaasi jecel muxuu ahaa isha dadka wax laga duubay ay u jeedidna ma ahan wax ayaga kasoo go-ay waa wax sidaas isii la mid ah anigu hadda waxbaa la itusayay cillad baa la ii sheegay xanuun baa la ii sheegay sawiraa la itusay la ii saaray sawirka marka la fiiriyo wuxuu matalayaa oo muujinayaa in anigu aan ahay qofkii waxa ceebtaa sameynaya ayuu muujinayaa inkastoo inta badan movie iyo sawir aysan isku mid ahayn oo sawir mar walba ahay la samayn karo fake picture bulshada soomaaliyeed isku dayay inaan ceebaheena banaanka soo dhigin isku dayay inaan qofkii la dhaho filin muuqaal ceeba lagaaya ama sawir ceeba lagaaya inaan u wada gurmano qofkaas at least xitaa wixii markaasi oo dad IT-ga bartay oo tiknoolajiyada garanaya jiro in la wargeliyo oo la yiraahdo gabadhaasi muxuu ahaa ii sheeg ayuu qofkan videoya ka hayaaye aan gabadhaasi sharafkeeda badbaadino qofkaasi loo galo mobeelkiisa loo dhexgalo laptopkiisa loo dhexgalo laga tirtiro wixii muuqaalaha ee ku jiro gmailada iyo wixii accountiga uu lahaa ceeb maahan xumaan maahan waxaa badbaadisay sharafka qof walaalka ah runtiina waxaan dhihi lahaa hala dadaalo iska ilaaliya mobeel inaad sawir isaga qaadaan xaafadaha qaarkood muuqaal in la idinka duuba iska badaayay aqoro zamana lagu jiraa xilli xaaladu adagtaa lagu jiraa xilli xumaanta wanaag loo bedelaa lagu jiraa culimada diinka Soomaaliyeed kaalintoodii
inkastoo aysan qurux badnayn in culimadeenna wax ka sheegno waxyaabo badan oo ay ka hadlaan jiro waxyaabihii loogu talagalana inta badan way ka gaabsadaan isku daya bulshada aqoonyahanka dhan walba in kaalintiinaad qaadataan inta xun allah naga qabto inta muxuu ay ii sheeg xun ee qaldan allah noo soo hanuuniya waa walaalaheenna sida ayuu nabadgelyo wassalaamu calaykum.